walan aragti maqal haboon daawadayaal halkaana waa dal mornius ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka somalilan oo heegan sare la geliyey madaxweyne muuse biixi cabdi oo ku dhawaaqay qorsho deg dega oo lagu soo aftarayo kooxaha beesha dhulbahante u dagaalamaya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka sool wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay laasacanood khasaaraha ka dhashay iyo saraakiil katirsan ciidamada dhulbahante oo dagaalkaasi ku geeriyooday ha ku saabsan ayaan halkaani kugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararka dalmorius xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya lafta gareen oo iska diday qorshaha dagaalka ka dhanka al-shabaab ee deegaanadiisa dhowaan dowladda soomaaliya ay kaga dhawaaqday macaytaa sababta rasmiga ay xilligan hortaagan eedayn culus oo mar kale loo jeedinayo iyo shaqhsiyaad ka tirsan mucaaradka oo sheegay in uusan ku qanacsaneyn dagaalka dowladda soomaaliya ay wado in lagu guulaysto culamada ka dhacay magaalada baydhabo iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo bannaanka keenay xoga xasaasiya oo lama filaana ayaana halkaan inkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada sida joogtadaha nogu xiran hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelayna wixii aragtadana qaa-ibta hoose ee faallada dalmarniyus nagula wadaag haddii aynu ku bilowno ciidanka somalilan ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa heegan sare la geliyey iyadoo loo diyaarinayo qorsho meleteri oo ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool iyo sidoo kale deegaanada muhiimka ee gobolkaasi ay kaga sugan yihiin dhinacyada ka tirsan beesha dhulbaqantay oo ka dagaalamaya gobolkaasi guddooyinka ugu dambeeyana somaalilanna ka soo horjeeday heeganka la geliye ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaasi ka socda iyo tillaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid a xubnaha markaasi siyaasiyiinta ka tirsan somalilan isla markaana u dhashay beeshan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa ayadoo dagaal culus uu ka dhacay gudaha magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool dhinacyada halkaasi ku wada suganna ay si aada ugu kala fogaadeen xiisadda la xiriirta ku biritaanka somaalilan soo afjaridda dagaalkan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ka dhashay muranka xilligani tagan qaar ka mida garaadada dhulbahante ayaa si aada kaga naxsan ciidamada milateriga ee lagu diyaariyey talisyada kala duwan ee oog buqdharkeyn iyo sidoo kale gumays waxaana la sheegay ciidamada somalilan qaybahooda ugu muhiimsan inay ku wajahayiin taliska waanaa ee gooja cadde kaasi oo lagu xasuusto markaasi dagaalkii halkaasi ka dhacay sanadkii aynu soo dhaafnay gaar ahaan bishii agosto shan iyo labaatankoodii waxaana la sheegay ciidamo uu hogaaminaya mahad cambaashe iyo saraakiisha cusub ee dhw taliska milateriga loo magacaabay guutooyinkiisa kala duwan ee ciidamada qaranka ay ka kooban yihin ay ku wajahayihin goobo muhiima isla markaana ay doonayaan inay tijaabiyaan awoodaha militeri ee qaranku uu doonayo markaasi inuu ku galo dagaalka gobolka sool sidoo kalena uu kaga faa'idaysto fursaddiisa muhiimka taasi oo loo arka markaasi inay tahay mid si weyna guul looga gaari doono tilaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha milateri ee la doonayo in lagu soo gabangabayo dagaalkan ayaana ka dhigan markaasi in laga faa'idaysanayo fursadda iyo muranka culus ee kooxaha huwantaa dhexdooda ka jira somalilan tilaabooyinka milateri ay sheegtay xilligan inay qaadi doonto waxaa ka mid a in markaasi ay doonayso laa sacaanood inay la wareegto iyo deegaanada kale ee muhiimka sidoo kalena lasoo xiro xuduudda ay wadaagaan puntland iyo somalilan xiisadda culus ee gobolka sool ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay waxaana xilligan dagaalka ka dhex jira kooxaha huwenta dhexdooda uu ka dhigayaa in markaasi looga faa'iideysan karo somalilanna ay qaadi karto tilaabooyin deg dega taasi oo markaasi saraakiisha ciidamada ay doonayaan dib inay ugu soo nooleeyaan awoodihii gobolka sool ay ku lahaayeen waxaana fariinta ka timid markaan mahad cambaasho iyo saraakiisha kale ee ciidamada nabad sugidda iyo milaterigaba lagu sheegay in ay tahay mid lagu soo xirayo xuduudaha ay wadaagi jireen somalilan iyo puntland magaalada laasacanoodna la isla dhaafi doono wxay sidoo kale sheegeen xubnahan dagaalka ka dhacay gudaha magaalada laasacanood inay dabada ka reexayso beesha majeertan taasi oo doonaysa inay isku dirto dhulbahanto iyo sidoo kale markaasi beelaha kale ee somaalilan sidoo kale waxa ay sheegeen inay meesha ka baxeen dhinacyada huwanta ee isugu magac daray hil ya horta kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya garab siinaya dhinacyadan waxay sheegeen gaadiidka dagaal ee somaalilan ay leedahay ee yaalla gudaha magaalada laasacanood o sigidoo kale agabyada kale ee dowladda in huwantu ay ku muraansan yihin sidoo kalena qaarkood ay soo jeediyeen in hubkan iyo gaadiidka dagaal ay markaasi iibsadaan maadaama somaalilan ay ka war hayaan duulaanka iyo weerarka culus ay soo qaadi doonta xilligan ciidamada ka amar qaadanaya mahad cambaashana laga cabsi qabo maalin un inay soo geli karaan gudaha magaalada lasacaanood ee xarunta gobolka sool gaaraddada huwanta intooda badan waxa ay ku mashquulsanaayeen la aqalgalidda gabla gabdha dhallinyaro ah kuwaasi ooay doonayaan ayagu in markaasi ay kaga faa'idaystaan fursadaha xilligan ay ka haystaan iyo soo jiidashada dadkood ay u sameynayaan balse kama war hayaan duulaanka iyo qorshaha <laughs> culus ee somalilan ay dejinayso waxaa laga cabsanayaa garaadadan ku sugan gudaha magaalada laasacanood inay wajihi doonaan dagaalkii ugu xooggana sidoo kalena la burburin doona goobaha ay ku sugan yihiin xilligan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay mid ka mida siyaasiyiinta beesha dhulbahante kaasi oo si aada u muuqda inuu kaga xun yahay waxay xilligan gudaha deegaankiisa ka socda wax uu sheegay garaaddada dhulbahante inay isaga mashquulsan yihiin markaan casuumaado kulammo iyo sidoo kale waxyaaba aan muhiim ahayn balse somalilan ay diyaarisay awood milateri oo ay doonayso in markaasi ay qaaddo si gaara ayuu u diray xilligan horshaha aan lamahadin ee garaadada huwanta ay wadaan waxaa ka socda laasacanood iyo dagaalada goosgooska ee dhinacyadani dhex maraya waxa uuna tilmaamay haddii huwanta dhexdooda ay islaydo in markaasi ay tahay fursadda heer caalamiya oo somalilan u soo hoyatay isagoo ugu baaqay saraakiisha dhulbaahante ee ka tirsan qaranka somalilan guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale xubnaha kaleba in ay ka faa'idaystaan fursaddan sidoo kalena nolosha dadka deegaankooda ay dib u soo celiyaan mustaqbal xumada iyo dhibaatooyinka dhinacyadan ay u soo jiidaana ay ka dulqaadaan somalilan waa fursadda habiya oo ay kaga faa-ideysan karta arrintan waana inay qaaddo tilaabo malateri oo deg dega ciidamadeeda ku sugan talesyada og iyo buqdharkeynna waxa ay ku filan yihiin dagaalkan ayuu sidoo kale yiri mas-uulkan oo dalbaday magaciisa in la qariyo sidoo kale waxa uu canaan xooggan kala duldhacay qaar ka mid ah xubnaha garaadada dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada laasacanood kuwaasi oou bilaabay ayagu inay qaadaan tilaabooyin markaasi aysan bulshada ugu dananaynin balse dana gaara ay wataan sidoo kale waxa uu ku eedaynayaa in uu soo afjarmay xihiiradii ay la lahaayeen waddamada dibadda gaar ahaan jabuuti iyo sidoo kale etoobiya ayaa dhinacyo kale soomaalilanna ay guul ka gaartay arrintaasi huwantuna markaan ay wajihi doonto dagaalkii ugu qaraaraa abid taasi oo dhinacyada somalilan kaga imaan doona tallaabada la qaadi karo ayuuna ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi dhinacyadan mustaqbalkooda lagu soo gabagabayn karo laga sabaatay xiisadda gobolka sul ayaa mar kale dib u qaraxday waxaana xiisadan ay ka bilaabatay dagaalka laasacanood dhexdooda la wariyey inuu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan huwanta kuwaasi oo ku dagaalamay gaadiid ay lahayd somalilan isla markaana halkaasi yaallay qaarkood ay dalbadeen gaadiidkan inay iibsadaan halka dhinacyada kale ay sheegeen in weli dagaalka somalilan wuu sii socday ayna kaga faa'iidaysan karaan in dagaalkan ay galeen milse beesha dhulbahantay tafaraari xoogan ayaa soo kale dhex galay kadib markii beesha majarteen ay dagaalka kaga baxday saciid cabdulaahi deni oo dhinacyadana garab siinayay isagoona ku faanaya awoodda gobolka sool iyo dagaalkii halkaasi ka socdana uu dib u dhigay tilaabooyinkii uu qaaday kadib muranka xooggan ee markaasi arrimaha doorashooyinka ka dhashay whagaag daawadaal waxoogaa ku soo kodhray tillaabooyinka milateri ee somalilan ay qaadayso ciidamada heeganka la gariyay iyo werarka laga cabsi qaba laastocanood in lagu qaado wararkeenna dambe ee dal murniyus ayaad ku daawan doontaan markaana hadiyaanegno khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen kadib markii uu hor istaagay qorsho ay waday dowladda dhexe oo ku saabsanaa dagaalka ka dhanka al-shabaab ee deegaanadaasi la doonaya in laga fuliyo ilo xogogaaliya ayaa waxa ay ku waramayaan in khilaafkana markaasi ay dowladda federaalka soomaaliya kala dhexeeya een laftegaren uu ahaa mid ay ku doonaysay in ciidamo badan ay ku geyso deegaanada koonfur galbeed soomaaliya si loo bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka ashabaab cabdicasiis laftegarend ayaa la sheegay inuu hor istaagay qorshahaasi isaga oo si cad u diiday in dowladda federaalka soomaaliya ay ciidamo cusub gayso gobollada uu asaga xukumo taasi oo ka dhigan inuu hor istaaga dagaalka ka dhanka al-shabaab cabdicasiis lafta garen ayaa sababta uu u diiday ciidamadani iyo sidoo kale in ay la wareegaan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka al-shabaab waxaa lagu sheegay cabsi uu ka qabo in deegaanada maamulkiisa ay oga awood badnaato dowladda dhexe maadaama ay geenayso ciidamo xoog leh oo la doonayo in ay shabaab xoreeyaan qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ahaa in ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka soomaaliya oo markaasi lagu soo tababaray wadamada masar eritreya iyo yuganda ay dowladda geysa koonfur galbeed soomaaliya si ay u xoojiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa koonfur galbeed ee dagaalka kula jira shabaab kaasi oo ka socda gobollada bay bakool iyo sidoo kale shabeellaha hoose madaxweyne cabdicaasis laftagaren ayaa waxaa ku jira damacah in uu markaasi sii xashiista kursigiisa isaga oo qabanayo doorasho u isagu maamulayo kana shaqaynayo sidii woo dib ugu soo laaban lahaa xukunka xogta aan helnay khilaafkana ku saabsan waxay intaasi ku daraysaa in lafta garen uu markaasi hor istaagay magacaabista saraakiisha qeybaha booliiska iyo milatariga oo dowladda federaalka soomaaliya ay markaasi dib u habeyn ku sameynayso iyo isbeddel sidoo kale waxaa la sheegay ina lafta garen uu garab ka dalbaday etoobiya oo ciidamo ay ka joogaan deegaanada koon fur galbeed soomaaliya asaga oo markaasi doonaya in uu kala dhantaalo tillaabada dowladda soomaaliya ay u qaadi doontaa dhanka dagaalka shabaab iyo in ay taageerto qorshaha uu ku diidan yahay in dowladda federaalka soomaaliya ay ciidamo gayso koonfur galbeed soomaaliya ila waraedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay ku soo waramayaan in laftagalan uu qorshaynayo in bisha mey ee sannadkan uu markaasi soo xilay xildhibaanada isaga dib u soo dooran lahaa isagoo oo tusaale ka qaadanaya doorashadu uu qabtay saciid cabdulaahi deni taasi oo markaasi ku kallifaysa in uu diidoy ciidamada dowladda federaalka soomaaliya hel ka hawlgeli lahaa deegaanada markaasi uu xukunkooda hayo lafta gareen waxa uu qorshahani doonayaa in uu wado abaabul iyo sidoo kale isbahaysi ay samaysanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kooxdii uu ka tirsanaa ee nabadyo dholol waxaana ka shaqaynayaan abaabulka isbahaysigaasi maadaama ay doonayaan inuu sii joogo xukunka mar kale guud ahaan daawadeel wararka aad kala socoteen dal murnyuus waa naga intaa muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare nagu soo biri qayb ka naqo saaxiibbada sida joogtadan ugu xiran hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno waxay ratadana qaybta hoose ee faallada dal muryuus nagula wadaag mahadsanadin